waxaa maanta gabi ahaanba baaqday kulanka guud ee xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaana sababta uu baaqday ay tahay kadib markii ay soo xaadiri waayeen 139 xildhibaan oo ah tirada guud ee uu ku furmayo kulanka guud ee golaha shacabka waxaana gudoonka uu sheegay in maadaama kooramka xildhibaanada soo xaadirtay ama guntanka uu yahay 132 xildhibaan sida xeerosaadkaba uu qabo uusan furmi karin kulanka guud ee golaha shacabka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay aad u cambaareeyeen falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxayna sheegeen in dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ay tahay mid aad looga xumaado in cambaareynayaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa aad u cambaareeyay dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uuna sheegay in murugada iyo tiraanyada uu la qaybsanayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dadka ehladooda lagu laayay dhacdadii xalay magaalada Gaalkacyo ka dhacday gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu sheegay in golaha shacabka guddi uu saarayo arintaasi si ay baaritaano u soo sameeyaan kadibna warbixin ay golaha ugu soo celiyaan xildhibaanada fikirkooda iyo warbixinta halkan ka dhigtay dhammaantiin waa mahadsantihiin marka ugu horeysa waxaan cambaareynaynaa guud ahaan shaqaaqadaas ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug hoggaanka Galmudug iyo xukuumadda federaalka ah waa inay qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan oo ay ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed waxaan halkaa ugu tacsiyeynaynaa dhammaan shaqaaqadaasi dadkii Soomaaliyeed ay waxyeelada ka soo gaartay inta geeriyootay iyo inta dhaawacantay iyo dad kale ka soo gaaray dhammaantood waa u tacsiyeynaynaa runtii waa arrin laga xumaado golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan halkan waxaa fadhiya mumasiliintii shacabka Soomaaliyeed ayaa halkaa fadhida runtii waxaan dareemi karaa qof walbo annaga naga mid ah inuu ka damqanayo maanta 82 sano ama in ka badan oo Soomaalidu ay kasoo kabanaysay waxyaabaha hadda dhacay in dib ay u dhacaan Soomaalida meel walbo ay joogaan oo dad walaalaha ganacsatadooda ayaa wada ganacsata nin walba deegaanka uu degan yahay ixtiraam ayuu ku haystaa marka baarlamaanka Soomaaliyeed ayadoo arrinka uu ka duulayo wuxuu magacaabi doonaa guddi isku dhafa oo xildhibaanada golaha shacabka isku dhafa ayuu magacaabi doonaa oo arrinkani baaritaanna ku sameeya tallaabada ku habboon oo baarlamaanka uu ka qaadi lahaana uu u soo gudbinaya arrinkan halkaasaan ugu gudbayaa ugu dambeyn gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faray xildhibaanada golaha shacabka ee dalka dibadiisa ku maqan iyo kuwa gudaha jooga inay si degdeg ah u soo xaadiraan kulamada guud ee golaha shacabka mar kalena aan loo dulqaadan doonin buu yiri gudoomiyaha in kulamada guud ee golaha shacabka ay koorom la'aan u baaqdaan xildhibaanada sharafta leh sida aad la socotaan kooramka annaga ilaa hadda wuxuu marayaa 132 ayuu marayaa halkaa waxaa noo fadhiyey wasiir dowlihii wasiir ku-xigeenkii saraakiil kale oo ka socota wasaaradda maaliyadda oo sugaysay inay wax ka bedelka sharciga iibka qaranka halkan ay ka akhriyaan xildhibaanada waxaan u sheegaynaa shuruuc badan oo muhiima noo taalla waxaan u baahannahay xildhibaanada magaalada gudaheeda ku sugan oo magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa ka maqanba waxaan filaynaa kuwa maqan ay usoo galaan kuwa halkan joogana aan laga maqnaan kulamada baarlamaanka waqtiga mar walba waa ka hadalnaa waxaan u malaynayaa kalfadhigan gebigebi uu sii marayaa waxaan soo marnay shahr ramadaan oo cawaaqibkiisa baarlamaanka golaha hakad la geliyey si xildhibaanada ay u soo cibaadaystaan
loona soo ciido waxaan leenahay xildhibaanadii cibaadada aaday iyo kuwa ku maqnaa ciidda ku maqnaa oo waddanka ka maqnaa si degdega dib inay ugu soo noqdaan oo mas-uuliyadda ka saaran ama waajibaadka saaran sidii loogu talagalay ay u gutaan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada sagaalkii subaxnimo halkan ku soo xaadiray. Haddu saacaddu waxay tilmaamaysaa 11:00 oo halkan fadhiya. Ayagana waxaan leeyahay waajibaadkii idin saarnaa ayaad gudateen, waana aaminsanahay inaad sii gudan doontaan. Maanta kulanka nooma furmin, warbixintaasaa noogu muhiimsanayd. Waan idin mahadcelinayaa. Halkan ayuu ku egyahay maanta kulankaan, nagala wanaagsantiin.